qalbiyadan daxalaysan la yaabay, qisooyin badan ay ka guuxi gudaha uun ku oyni qof kale aanu sheegayn dhibtiisa. Anaa haddaan dhinto waagun tegay halkii layga rabaa nusaxay qaadan rasuulkii udgoona calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii baynu kulmiyey adduun lagu waari maayo qalbiyadan ha laysu caadho. Jacaylwuu jiraa hadba waa suu kuu qabtee lax walbana halkays dhigtaa lagu gowracaayay. Naftaada hadilayno ha liidin qofan kuu ogeyn jacaylka waqhtigayuun kaa khasaarin. Ilmee oo in badan u eg qofkay naftaadu dooni laakiin ha isliidin hankaagu ha sarreeyo. Imilo wacan lahow adduun waa laga socdaayo walaal magac wanaagsan dhaxal u yeelo. Ramadaan mubaarak. Mucjisooyinka xiriirada qaar leeyihiin waxaa ka mid ah qofka maanta xiriirkeedin ka dhexeeya isjeceshihiin ayaa ku wanaajinaya oo kaa farxinaya. Ilaahay wada tegisa adoo faraxsan oo qoslaya oo weliba ka baryaya qofkan maanta kaa farxiyay inta cimrigiina ka dhiman inaad farxaddani bashubashtan ku wada dhammaysan doontaan. Bilo ama beri kadib buu qofkii ku niyad joobinaya adigoo oynayaad ilaahay u laabanaysa oo weliba ka baryaya qofkii shalay aad ku ducaysanaysay inuu maanta sid ugu dhaqsiyaa badan qalbigaaga ka masaxo. Tacajab, subxaanallah. Aamiin. Deriska Allah ka hayo. Aamiin. Tii ku fiirin lahayd indhaha Allah ka rido. Ya. Naagta ku fiiriso indhaha fay Allah ka siiyo. Dee taasi maaha qof ummad oo dhanba ku fiirinaysa. Indhaha bocooshooda Allah ka soo fiirinaato. No, ma aamiin, taas waa noo ma aamiin. Noo ma aamiin, xitaa naag ku fiirin, ma naagina ku fiirsaa diyaar. Jacaylkaygii hore aan halkan ka salaamayaa. Jacaylkaygii hore waan ku salaamay. Kolley waad ku jirtaa TikTok. Ama daawada ka ahaw ama duuba ka ahaw. ama nikiya ka ahawa ay ku taalaa kolle wadi gula jirtay jacaylkayga hore waa ku salaamaya laakiin su'aal walaalo waad fool xumaata talo mise marka horeba waad fool xumayda jacaylkayga ka qurxinay si kastaba ahaatee jacaylkayga hore waan ku salaamaya. Hey yo, stand next to a picture of a celebrity everybody tells you you look like. It don't matter if they ugly or if they valid, you feel me? Show me what you look like, fool. dhaxan qalbigayga jeedal ku jiidayay oo ku baayay jikraar iyo weerar difle dhaxan ku jalbeebinayay